si wanaagsan dhegaystayaalba mar kale iyo wararkii iyo barnaamijkii aanu magacdarnay faaqnaada iyo caalamka wararkii ugu dambeeyey ee dunida oo dabcan aan kol walba idii qaadaa dhigno wararka markaasi waqooyiga kooriya maraykanka jaban dalkaasi koonfurta kooriya turkiga bariga dhexe iyo guud ahaan wixii ka cusub markaasi dunida oo dhan oon markaasi idiin soo koobno annagoo baraha bulshada warbaahinta caalamka kuwa sirdoonka iyo dulmaasiyiinta si toosa uga soo xigana wararkeenna islamarkaana isku soo dabarina kuna soo turjina luqadeenna afka soomaaliga. Dabcan dhegeystayaal, waxaad nagala socotaan Warfadhi Media iyo SBS TV. Dhegeystayaasheena qiimaha leh, inta aan idin kormaro qodobada marka maanta warka ugu doorka roon, waxaa ka mid ah dowladda dalkaasi Ruushka oo weerar xagga cirka ku qaaday koox uu taageero Mareykanka oo ku sugan dalkaasi Suuriya, iyadoo markii xiisad culus ay kasoo cusboonaatay dalalka wadalka Mareykanka iyo dalkaasi Ruushka oo Mareykanka si weyn ugu eedeeyey in si kasma ah oo markaasi camdi ah uu u duqeeyey bay yiraahdeen dowladda dalkaasi Ruushka ay u duqeysay bay yiraahdeen xulufadooda markaasi mucaaridka ku ama mucaaridka ku ay ku kacsan madaxweyne Asad. Qodobada kale ee wararkeenna waxaa ka mid ah qodobadii bariga dhexe oo warar badan aan idin ka hayno. Dowladda dalka Bangladesh oo go'aamo adag iyo weliba xanibaado adag ku soo rogtay dadka Rohingyaha ay muslimiinta ee dalkeeda u firxaday iyo xiisad ka dhex taagan dalalka Bangladesh iyo dalkaasi Burma, Turkiga iyo Mareykanka oo baaq u diray dowlad goboleedka Kurdistan ee gobolka Kurdiyiinta ee dalkaasi Ciraaq oo diyaarinaya inay isku diyaariyaan in 25-ka bishan ay madax bannaani codeeyaan kadib markii baarlamaankoodu si aqlabiyada ugu codeeyey in laga qaado dadka afti ah inay ka go'i karaan dalkaasi Ciraaq. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeen. Dabcan waa maalinimo axada. Tan ka horreen dalka waqooyiga Kuuriya iyo Mareykanka Jaban iyo koonfurta Kuuriya ayaa weli waxaa ka dhex taagan xiisad culus. Mareykanka ayaa waxa ay ka tirsanayaan islamarkaana baaraandeg weyn ay ugu jiraan qaabkii arrinta uga jawaabi lahaayeen. Magaalooyinka Tokyo iyo Seoul waxaa ka soconaya diyaar garoonaya khatarta ka imaan karta dagaal haduu dhaco. Waxaa la sheegay in dadku ay si weyn u adeeganayaan islamarkaana u iibsanayaan jaakadaha iyo qalabka afka lagu duubto ee markaasi ka hortaga sunta nuclearka iyo gaasta. Waxaana la sheegay in magaalooyinka Tokyo oo ah magaalo ka mid ah kuwa dunida ugu dadka badan iyo magaalada Seoul ay dadku isku diyaarinayaan suurtagalnimada weerar ka yimaada dowladda dalkaasi waqooyiga Kuuriya oo laga yaabo inay xoog adeegsato kadibna ay markaasi haddii Mareykanku tallaabo qaado ay ku carar burburto magaalooyinka dalalka Japan iyo dalkaasi koonfurta Kuuriya. Xildheereyaasha Mareykanka ayaa dhammaantood ka digaya in waqooyiga Kuuriya haddii la sii eegto marmarkiisa dambeysa ay markaasi ku siqayaan inay yeeshaan hub nuclear ah oo fara badan kaasoo ah gumacyo aad u badan oo ay dunida u qaybi karaan Mareykanka ay khatar gelin karaan. Shalay uun baheed markii hoggaamiyaha dalkaasi waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un uu sheegay in dalkiisa uu doonayo inuu la yimaado dheelitir dhinaca militariga ah oo kala sinaado dalka Mareykanka asagoo ballan qaaday in dowladdiisa aan loogu hajabi doonin mar dambe talaabo militari. Dowladda Mareykanka saraakiisheeda dhinaca istaraatiijiyadda iyo kuwa militariga ayaa isku diyaarinaya baa la leeyahay jaangooyinta qorshayaal wax ku oola baa la yidhi oo dalka Mareykanka iyo xulafadiisa looga difaacayo weeraro kasta oo ka yimaado dalkaasi waqooyiga Kuuriya iyo in waqooyiga Kuuriya aan lala sugin baa la yidhi intay qaadso tallaabooyin arxandara ah baa la yidhi oo ay ku ekeyso dalalka koonfurta Kuuriya iyo Jaban iyo deegaanada Mareykanka gaar ahaan Guam. Waqooyiga Kuuriya waxay haatan sheegaysaa in gantaaladeedu ay soo gaari karaan dhulweynaha Mareykanka gaar ahaan gobollada dhinaca ama xeebta ku teedsan la yidhaahdo galbeedka sida California iyo weliba gobollo kale ay ka mid tahay oo ka mid ah gobollada ugu waaweyn uguna qaansan dalka Mareykanka. Mareykanku wuxuu sheegayaa iyo xildheereyaashiisaba in dagaal uu lama huraan noqon doono islamarkaana laga yaabo inuu saacad kasta qarxo. Gobolka ayaa waxaa ku qulqulaya baa la leeyahay diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo weliba gujisyada dhibada hoosteeda quusa iyo maraakiibta dagaalka kuwaasoo xambaarsan hub nuclear ah oo la sheegay in la dhigi doono badda Yellow Sea ama baddaasi jaalaha. Wararka ayaa waxay sheegayaan sidoo kale in Mareykanka uu doonayo taageero la xaalad uu ka helo gaashaanbuurta NATO oo dabcan markaasi uu ka diyaarsanayo baa la yidhi sidii ay ula howlgeli lahaayeen islamarkaana tallaabo ka dhan ah dowladda dalkaasi waqooyiga Kuuriya haddii dagaal yimaado ay isugu diyaari lahaayeen ama haddii China iyo weliba Ruushku ay dandaansi iyo dabamarteen ama dhabarjeebin Mareykanka isku dayaan iyaguna ka howlgalaan. Gudaha dunida oo dhan ayaa guux dhinaca amniga ah oo khatar ah uu soo foodsaaray. Dhegeystayaal, weliba hadbartaad nagala socotaan waa Warfadhi Media iyo SBC TV iyo weliba wararkeenii faaqdaadda iyo caalamka. Dowladda dalka Bangladesh ayaa markii ugu horreysay waxay ku soo rogtay xanibaad dhinaca socdaalka dadka muslimiinta ee u cararay dalkeeda kuwaasoo ka farxaday
دلك برما ما دلك اللي هذا ميامر وعفيان وهذا الشيء بوليس كدلكاسي أيوة وحي شكتي أيوة وحي شكتي إن أي دتكو أي سن سمية كرين بيتري إس كصعد يدق دقاق بيتري دين على السفر ده سهلي فردوز وعقبات شغت الله شغيني تاع فيان كبوليس كدل كسي بنكالريش يا شتي إن دمان قحنتي كصو عري دل كبر ما أما دل كميامر لو يقانو إذا كبي حكرين بيتري حريوين كلو قندية إسلام كان لو أستي وحي شكتي إن دت كاسو أي سن فولي كرين بساس كا tareenada iyo waliba doonyaha ayagoo aan sinaba ugu dhex safri karin bay dalkaas dalka gudhiisa waxaan sheegtay in hadii la arko dad markaasi safraya oo dadka gudhiisa ku safraya la xidhi doono waxaan sheegtay in dhamaan darawaliinta iyo dadka markaasi doonyaha iyo baabuurta basaska iyo gaadiidka dadweynaha oo dhan wada loo sheegay inaysan qaadin qof aan haysan sharci oo dalka uu ku dhaxmari karo waxaan la sheegay in arintaas ay tahay cadaadiska xoogan ee dadka muslimiinta ah ay kala kulmeen dalka Bangladesh oo ay isku riixayaan dalka Burma asal ahaan dadkuna meeshay u dhasheen dawladda dalkaasi Bangladesh waxay sidoo kale sheegtay in dawladdeedu ay sameyn doonto bay yiraahdeen jid gooyooyin waaweyn oo ku xeernaa doona xiriirka qoontiga ee loo sameeyay dadkaas kuwaasoo xadidi doona dhaqdhaqaaqooda isla markaana si dhow ula socod doona sidoo kale dadka ayay ugu baaqday isla markaana ay sheegtay haweenadaas u hadashay booliiska in amar lagu siinayo inaysan cidna ka kareen guryahooda dadka rohingya ah ee muslimiinta ah ee qoxontiga ah ee bilaa sharciga waxayna sheegtay in qofkii ka kareeya gurigiisa la ganaaxi doono halka kuwa baabuurta laga helo dad u dhashay dalkaasi Burma gaar ahaan dadkan muslimiinta iyagana talaabo cad laga qaadi doono arrinta ayaa waxay ka dambeysay iyadoo dowladda dalkaasi Bangladesh ay ku eedeysay dowladda dalkaasi Burma in ay ku soo xadgudbtay hawadeeda waxaana la sheegay sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Bangladesh Ahmed Maxamuud Cali ayaa wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi ay sii wadi doonto talaabooyinka ay cadaadiska ku saaraso dowladda dalkaasi Myanmar isagoo sheegay in beesha caalamka ay la kaashanayaan in dowladda dalkaasi lagu qanciyo inay dadkan ay leenaso ee sir safaynta ama sir gumaadka ay ku hayso ay joojiso wuxuuna sheegay inay sidoo kale ay u yeereen safiir ku simaha safiirka fadhiya magaalada Dhaka ee xarunta dalkaasi Bangladesh ee u jooga dalka Myanmar una sheegeen in xad gudub ay sameysay dowladda dalkaasi gaar ahaan diyaaradaheeda aan cid wadin waa dowladda Burma oo diyaaradaha drones ay leedahay iyo helicopter ay leedahay ay ku soo xadgudbeen dalkaas hawada sare ee dalkaasi Bangladesh ay tahay talaabo carale wuxuu sheegay in ay raadarada Bangladesh ay qabteen isla markaana ogaadeen in 10kii bishan September ilaa 14kii dhowr jeer ay soo noqnoqotay diyaarado drone ah oo ah kuwan cid wadin ee drones kale oo yaqaano iyo kuwa helicopter ah oo dowladda dalkaasi leedahay kuwaasoo sawiro iyo korjoogto dhinaca hawada ku wadaabeen dalkaasi Bangladesh gaar ahaan goobaha dadkii kasoo baxsaday ee 400 ee kun ee gaaraya muslimiinta ay dulmareen wuxuuna sheegay in arrintaas ay tahay ayuu had gudub buuxda dowladdiisana ay talaabo cad ka qaado doonta Burma hadii ay mar dambe isku daydo wuxuuna ku tilmaamay dhacdooyinka ay ku haysto dadka muslimiinta kuwa xasuuq ah kaasoo uu sheegay in caalamku ay muqraati ka yihiin dhageystayaal wali halka dowlad soo saaran waa warfadhi media waa wararkii ugu dambeeyay dabcan aynu ka hayno dunida oo dhan diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ayaa duqeyay xarun iyo gaadiid dagaal oo ay leedahay ururka dawladda dalkaasi Mareykanka mid ka mid ah ururada mucaaradka ee dawladda dalkaasi Mareykanka ay taageertay ka howlgala dalka Syria ururka la yiraahdo SDF ayaa la sheegay in loo geystay khasaare li xaalle oo la sheegay burbur hantiyeed iyo dhaawac badan oo askartooda soo gaaray gobolka Daesur waxaana sheegay in halkaasi dawladda dalkaasi Ruushka ay ku qaaday weerar baahsan iyadoo afayeen u hadlay Pentagon ama warbixin laga soo saaray aqalka Pentagon ee Washington gisaarada gaashaandiga dalka Mareykanka lagu sheegay in dawladda dalkaasi Ruushka ay si kas iyo maaga u sameysay talaabadaas waxaa loogu baaqay Ruushka inuu ka fogaado waxaa loogu yeeray baalmarinta walaalihii heshiiska loogu yeeray iska ilaalinta dhacdooyinka shilal iyo shilalka ee labada dal gaar ahaan dalalka Mareykanka iyo Ruushka oo daran kala duwan kale Suuriya iyadoo dawladda dalkaasi Mareykanka ay hoggaaminayso xulufo la dagaalanta kooxda isu magacowday dawladda Islaamka taasoo si weyn looga dagaal ugu jirta halka dawladda dalkaasi Ruushka ay ciidamo badan oo dhinaca cirka iyo dhulka ay ka joogaan dalka Suuriya kuwaasoo istaraatiijiyad dhinaca difaaca caalamka iyo mid waliba taageerid madaxweynaha dalkaasi Suuriya bashaar al-Assad kale waxaa la sheegay in dadka dhaawacmay ee degaliyahanada dhaawacmay badankooda xaaladoodu ay qaarkood liidato halka kuwa kale ay ladan yihiin taasoo weerar ka soo dhacay maalinimadii Sabtida ee sharaxeed waxaana la sheegay in deegaanka
وكان عوار داير صور أيوه وده هيبقى اللي وبيجا فرات ذلك هذا سوريا قرهم كان اسكو حدا سوريا العراق وحنو حنا مريكان كده جن إن هذا يصير عشاط بيكس كبير هذه الحلفاء ده أي هبك أي سيان وطبعا للدقية أي تاسولا لده أنت عركة مع طم مريكان ك أيضا هري دولة ذلك هذا روش كو أي وجدك تلعبوا إنه عصو كلا إني دعان iskuso wada duub dawladda Mareykanka ayaa bishii hore sidoo kale iyaduna duqaysay diyaarad ama soo riday diyaarad dawladda ciidamada cirka dalkaasi Syria leeyihiin kuwaas oo ay sheegeen inay ku soo dhawaatay deegaanada ciidamada Mareykanka iyo xulafadiisu ka hawlgalaan taasoo iyaduna hore uga cadhaysay dalkaasi Ruushka waxaana laga yaabaa inay taas u daba socotay baa leeyahay talaabadii ay qoray u qaaday dawladdaasi dalkaasi Mareykanka ee diyaaradda ciidamada cirka dalkaasi Syria ay ku soo riday Ruushka ay hore uga xanaaqeen degaystayaal ayno eegno dalka Turkiga iyo wararkiisii madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa wuxuu sheegay in dalkiisu uu markii labaad ugu baaqayo inuu ka noqdo go'aankiisa go'aanka uu gaaray buu madaxweynaha ismaamul goboleedka Kurdistan ninkii la yiraahdo Mas'ud Barzani wuxuu sheegay in Barzani loogu baaqayo inuu joojiyo baa la yiri hawlgallada iyo markaas dadaalka uu doonayo inuu afti kaga qaado dadka kurdiyiinta ee reer Ciraaq 25ka bishan September taasoo loo qoondeeyay inay dhacdo 25ka bishan September kadib markii baarlamaanka dalkaasi ay isniintii meel mariyeen ay khamiistii meel mariyeen wararku waxay sheegayaan in dawladda dalkaasi ay ama maamul goboleedka dalkaasi ay doonayso inay ka go'do Ciraaq iyadoo sidoo kale shakiga weyn ee Turkiga Syria iyo Iran haya ay tahay in kurdiyiinta oo ku kala falqisan afarta wadan ay isku urursadaan isla markaana ay helaan dal madax banaan taasoo waxyeelo weyn noqon karta dhanka kalena Mareykanka ayaa ku baaqay in madaxweynaha dalkaasi uu maamul goboleedkaasi uu ka noqdo gooni goosadoonka iyo wuxuu ugu yeeray kala goynta dalweynaha Iraq madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa si kulul u yiri Mr. Barzani mudane Barzani waa ogyahay buu yiri si wacan buu ogyahay waxaan anagu arintan ka qaadano ama fikirkaygu wuxuu yahay wuxuu sheegay in wuxuu u sheegay TV gaar loo leeyahay oo la yiraahdo Hyper kaasoo uu wareysiisay shalay oo sabti ahay xalay habeenimadii xalay oo sabti si baxaysay ayuu wuxuu sheegay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan in qodobkan loogu wada hadli doono shirka guddiga leeyahay National Security Council ee dalkaasi Turkiga ama MGK oo ah kuwa ayagu markaas go'aamada dhinaca amniga qaranka go'aamiya wuxuu sheegay in ay sidoo kale doonayaan inay si weyn go'aan ah uga gaaraan isla markaana ay ku dhawaaqaan marka kulankaas uu qabsoomo 22-ka bisha oo uu sheegay in kulan qarameedka uu mar walba bishiiba hal mar uu qabsoomo isla markaana go'aamada waaweyn ee arrintaas laga damacsan laga gaaro warar sirdoon ayaa sheegay in dalalka Iran dalkaasi Turkiga iyo waliba dalkaasi Ciraaq ay isku diyaarinayaan inay talaabo ka qaadaan maamul goboleedka Kurdistan haddii ay ku adkaystaan waxa lagu yiri doorashadan waxaana la sheegay in sidoo kale ay dawladda dalkaasi ay doonayso baa la yiri in ay markaasi ay taageerto baa la yiri dawladda dalkaasi Ciraaq iyadoo ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq ninkii la yiraahdo Haydar Abadi iyo dhigiisa dalka Turkiga Yildirim Binali ay isku raaceen dhankooda in arintaas la joojiyo isla markaana si weyn looga hortago oo markaasi aysan labada dalal u aqbalin in dawlad laga dhex sameeyo halkaasi wararku waxay sheegayaan in xisbadan ka soo xisbonaatay gobolka Kurdistan ay noqon karto baa la yiri mid lugaha la gashay iyadoo xaalad kale oo gobolka ku soo biirta oo kaas oo la horay ula daala dhacay dagaalada ka socota dalka Syria iyo Iraq ee kooxaha kala duwan ay ku lug leeyihiin iyo waliba kooxda PKK iyadoo kurdiyiinta ah ee talaabooyinka dhinaca argagixisada ka geysata baa la yiri dalkaasi Turkiya inta aan ku joojinno wararkii dhinacaasi caalamka aan ugu jeesano balbariga dhexe iyo wixii ka cusub oo dabcan warar xiiso leh aan idin ka hadlayno ugu horeen waxa maanta ku soo dhamaaday dalka Qatar dowladus dhinaca ciidamada badda ee dalalka Faransiiska iyo dalkaasi Qatar ay sameeyeen ciidamada dalkaasi Qatar oo ku jiray bariyihii 3 bilood ee ugu dambeeyay ballaarin kadib markii tiradooda iyo tayadooda hubkooda iyo qulayda tababaradooda la kordhiyay ayaa waxaa la sheegay in ciidamada Faransiiska ay ku biireen ciidamada Turkiga ee tababarka lixaad kala siinayay kuwa dalkaasi Qatar dawladda dalkaasi Qatar ayaa waxay sheegtay inay soo iibsatay dhammaan maraakiibta dagaal ee ciidankeedu u baahan yihiin iyadoo la sheegay in diyaarado badan iyo hub culus ay iibsatay halka la sheegay in tirada ciidankooda laba jibaar la kordhinayo dawladda dalkaasi Qatar ayaa tababar xoogan oo ah waa la yiri khibrad heer sare ah iyo tababar ah noocii ugu wanaagsan ee dhinaca badda ah
دينا سدولدة دلك ق قادنا سدولدة دلك سي فرانسيسكا يتركيكا أيضا ولا شيء إن دلك أنا ودونا ينو سوين سقط في عهدي أيقول وقت ما ضوحت اللعبة دولدة إمارات كعربت هي دولدة دلك سي سعودية أو ورر شيء إن دولدة دلك سي إمارات عربت لقيا أبا إن الدون يكو ورط دلك سي أو يود أجان كعنك بيرشانك وركو أي شيء يعني إن دولدة دلك سي France ay ka caawisay ciidamadaas inay siiso walay gujisyo cusub kuwaas oo ay dhawaan ku heshiiyeen inay kaleysadaan dawladda talyaaniga ayaa sidoo kale sheegtay in 12 markab oo waaweyn ay dhawaan u soo gudbin doonto dalkaas Qatar kuwaas oo lacagtoodii badankeedii ay qaadatay dhanka kalena amirka dalkaas Sheikh Tamim bin Hamid Al Thani ayaa soo gaaray magaalada New York ee xarunta dalka xarunta qaramada midoobay ee Mareykanka Sheikh Tamim ayaa la sheegay inuu ka qayb gali doono kulanka todobaatan iyo labaad ee golaha amniga qaramada midoobay ee loo yaqaan UN General Assembly waxaan la sheegay inuu halkaasii ka jeedi doono khudbad ballaaran dhanka kalena madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ay wada kulmi doonaan marka uu soo dhameeyo khudbadiisa ugu horeysa ee uu golaha u jeediyo tan iyo intuu ku guuleystay madaxtinimada dalkaasi bishii November ayaa la sheegay inay ka wada hadli doonaan arrimo badan dalka Masar journal ka soo baxa waa ku ugu afka dheer oo la yiraahdo Al Raya ayaa markii uu horeeyay ku xuqray isla markaana warbixin ka qoray socdaalada ugu dambeeyay ee Amir Tamin uu ku gaaray bixiyay Yurub iyo Turkiga wuxuuna sheegay in dalalka Turkiga Faransiiska iyo Jarmalku ay uu gool ka soo hooyay buu yiri Amir Tamin asagoo markaasi dawladda dalkiisa waa dawladda dalkaasi Masar ku dhaleeceeyay iyo waliba Saudiga si ay ugu fashilmaan inay iibiyaan siyaasadda ka dhanka ahayd ee go'doominta dalka Iraq ee dalka Qatar Al Raya oo qaraar gowarma warbixin dheer ka qortay qadiyada ayaa waxay sheegeen in Al Tamim ay uu ka helay wareen talaabo weyn oo iyo taageero ay buuri isla markaana waa abaalayri mid niyadda shacabka dalkaasi qadar iyo xukuumadda badhisaysa dalka Turkiga oo hoggaanka u qabtay baa layri inuu ku qanciyo dalka Faransiiska inay iyaguna amaahiyaan taageeradooda lixaad kale waxaana taas ay soo dedejisay baa layri in dalalka Turkiga Faransiiska iyo waliba Jarmalku ay si toos ah ugu yiraahdaan inay ku tilmaamaan qadiyada ka dhanka ama calaaqa ama ana qabateynta la saaray dalkaasi qadar inay tahay talaabo gurican oo aan u hiililaynin wadajirka gobolka iyo la dagaalanka argagixisada Al Raya wuxuu inta ku daray in hadii ay qaabkan uu isii wado dawladda dalkaasi qadar oo horey u haysatay buuri taageerada inta badan golaha jaamacadda carabta iyo dalalka islaamka inay taas soo afjari doonto buuri loolankii ay kula jireen dalalkan isla markaana ka dhigi doonto buuri mid lagu kala badiyay saddex iyo waxba oo wala jeedo in ay dawladda dalkaasi qadar ku hoggaaminayso saddex gool iyo gool la'aan oo dabcan dhinaca siyaasadda uu u rogay dhinaca markaas oo dhinaca markaas ciyaaraha ku qiimeeyay dawladda dalkaasi qadar ayaa horay waxay guulo waaweyn uga soo gaadhay arrimaha dabada kadib markii dawladda Saudi ay ku guuldareysatay inay dalalka waaweyn ee muslimiinta iyo kuwa reer galbeedka ay wuxuun uga hesho kadib taageeradii iyo markaasi ay u raadinaysay in ay hesho dalal xiriirka u gooya isla markaana qof qabtay saaraha dalkaasi qadar oo ah dal yar oo loola dhinaca dibadda wada galeen dhegeystayaal intaan ku soo koobno wararkeenii tan iyo intan barnaamijka kan xiga iyo warar warbixino xisaalayaan nooga barateen aniga keenay doonno amaana allah inaga mar walba codsanaa inaad afkaartiina iyo waliba aragtidaynu ay noqoto kuwo muhiim ah oo ku saabsan mar walba qodobka markaasi aan ka hadlayno ama wararka ay ku saabsan yihiin amaana allah markale